وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. مدنياشا قولها شعبك بارلمان كجمهورية فدرالك صوماليا ايا مانتا وحا ايشين كلان كودا عادقة اسلامركا انا اهاميدة حساسية وحا انا قولها هوري ميد وزيرك قاشان لقا حكومة دا صوماليا سيدوك لي حليبانا دا قولها شعبك بارلمان كصوماليا اجندوهو دا كلان كمانتا ايا اها اخرين تا اساس كعيدنك وعيدنك هيغنك باريغا افريكا وزيرك قاشانيقا حكومة دا الصوماليا ايا ايغو هرين قولها واحا ووفا فاهيي اس اس كعيدن كا باريغا افريكا هيغن كا مهيمة دا اولي يهي الصوماليا ايا ودامادا قايبتا كا هالكا الصوماليا هالكا سي شرف ايو قدرين له وغسو قدبنا ايا واربحين تا هشيس كا اساسي كا هشيس كا اساسي دا عيدن كا هيغن كا باريغا افريكا او اندونينو إن لا دمستيرو كم النقاشات الجمهورية الفدرال كصوماليات أي كم النقاشيسو هشيس كان هير كجبلة مدن قدومية هل دبانا ده شرف تله وحاكوة ديرك سنتين إسبدل هذا ووين كل يمد هناك الدفاع يو أمن جا عالمي جا أو أي سبب تي قرر كخطرها ووين قوة جهن أمن جا الدنيا كان أفريقيا iyo amniga qaranka Soomaaliyeed si gaar ah waxa la wada socotaan baahida dalkeena u qabo inuu xoojiyo iskaashiyada gobol ee dhanka difaaca danaha qarankeena inta kadib xilibanada ayaa waxa ay su'aalo adag weydiiyeen wasiirka gaashaaniga Soomaaliya ayadoo ay xusid mudan tahay in wasiiradu waa in xilibanadu ay soo hadal qaadeen dhacdadii ka dhacday kulliyadda jaalasiyada ee magaalada Muqdisho oo askar ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya ay ku dhamaadeen kadib qaraax lala eegtay waxaan ka rabaa inaan sheego anaga waa inaan kala saarno domestic law making process ka iyo treaty ratification ka anaga meeshaan sharcigan sharci anaga aan sameeyneyna ma waa sharci dawladda isku tagay oo gobol ah oo aan kontinent lahayn soo sameeyeen mabdiiina anaga madaxweynaheena iyo xukuumadeena ay soo ansixiso hal mid aan noo furan akhrin saddexaad iyo akhrin koobaad iyo mid labaad iyo wixii aan mari jirnay ma maray inaan diidno ama aan ogolaano bisaan noo furan haddii waliba anaga danteena waxay ku jirtaa waxa la socotaan adduunka qofka bini'aadamka ah marna waxba dadka u taraa marna lafiisa bisa wax u taraa marna asaga wax loo taraa oo asaga wax iskuma taro halkii dadka la حدد واسطه درين كله او سياسات بي شيغيان دك مغالده جوغي غولها بارلمانكو waxaan jecelahay dawladdu markay soo dhameysato baaritaankeeda iyo howlaheeda in si dhab ah meelna loo ku dhajiyo wixii sababay imeesha ka tii si aanu qalcan dareen ka sa kalifaye ma aha mid aan leenahay idinka gacan geysti laakiin dareen baa jira waxa la sheegay ciidanka sunu shaqeyn jiray waxa la sheegay inay tababaraayeen waxa la sheegay inay goobaha jooga laga soo qaad waxa la sheegay in la yiri hubi sanad bal saaray baabuur ma ma technika dusha laga xiray qori iyo alaabta loo reer lahaa waa loo geyn lahaa dareen baa jira dareenkaasna dadku aad u gubaahiyeen markay baaritoodii dhamaato shaafi baan u baahanahay baarlamaanka hal baan leeyahay maxamed daacid gaar in isu gaariyeeyo haddaynu hal jeer ku dadaalo in nin walba ninka kaleeto degaankiis iyo dadkiis dareenka gaarka u qaadayo hadduu ka kala la dhiftoodo oo la dareen tahay ajintahan ilaalin soon gaabi waa maartay ajintaha waa halmaan fiican yahay gudoomiye hay waxa waxaan uga baxayaa gudoomiye aday xasuusi waxaan uga baxayaa war gudoomiye war waxa lagu waashay arintii ahayd oo dhab ah xeer hoosaadkii laba jeer baa ka jawaabtay waxa tiri dad baan iska arkayna maxaa dadka isaga arkaysaan halka iska keen mid kale hal la waa leh war waa leena daawanaya ummada Soomaaliyeed bay daawanaysa saddex jeer baa gudoomiyuhu arin cadeeyay saddexni baa ka daba kacay waxay yiraahdeen ma arag wasiirku arin buu cadeeyay horteenana waa kala ahaa diyaar baan yiraah rag baa waxay yiraahdeen nooma yeerin war isbeeninta intaa tirada leh oo ka daamnimada ah oo inagu been sheegin oo kan been ka sheegay oo kan been ka sheegay sharaf xumay inaga inoo tahay dadkiina dhegaysanayo waan ka niyad jabayaa xasha kulle wasiirku wuxuu waa qaabilaya raalli baan kana waa warqadaan qoray warqadii ma hayna baale marka waxaan uga baxayaa baarlamaanka la hadlayaa barlamaad ku celinay waxaan la hadlayaa madadaala siyaasadeed baa jirta madadaala siyaasadeed baa jirta madadaala siyaasadeed garta
aad saxiya shuruucdeed horta la oleed ku meedaalnay way qoranta waxna kuma dari ka dhaan waxna kama dhibi ka dhaan si daay 4.5 noogu qaybo nookeen assalaamu alaykum oo weydiyo mid hadda la leeyahay muxuu ahaa ragga qaarna waxa ku simbir raxdeena anayaga guddi ahaan runtii waxaan isleenahay wasiirku shaqo bar badan inuu qabtay bini aadanna way dhalin uu yeelan karaa oo hadda qofta markay shaqeydo dhalinna way leedahay amaanna way leedahay wasiirada kale xaafiska joogi jireen laakiin saad aragtaan ba goobo badan oo maradhigii lagu kala furay uu joogay runtii waxaan isleeyahay intaas ula sii dhowow midda kale dhimasha way imaanay in halkan laga baxo ee gaalkacyo la tago wiilal badan oo gaduudana god ugu jira kanna naga fuuqee wasiirka ku fahmaysta isaga digniintiisa wuu qabyaa in meesha lagu soo degdegay nin qofka ilaa yareeya waa in baryaya qofka ugu dambeeya hadla halkan hal iga dhigo heshiiska aan gacanta u taagno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugu dambeeyay waxaa joogta ahaa kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaga oo sharciyo muhiim u ah dalka iyo dowladnimada soomaaliya dooda adag ka yeelanay waxaana xildhibaanada sidoo kale weli horyaallo sharciyo kale oo marka golaha horey loo horkeenay isla markaana ay qaarkood akhriyeen oo la sugayo in maalmaha soo socda ay ansixiyaan markaartaya sms fila hargeysa ee muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ibrahal afargeys